wacan oo wanaagsan daawade meel walbo aad joogtid ku soo dhawow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka. qodobada barnaamijkan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Mareykanka oo xaqiijiyay inuu hub iyo saanad militari oo aad u badan u diray dalka Ukraine. dunida xasarado waaweyn ayaa ka jira. Iiraan waxay wajahaysaa weerar halis ah. maxay Israa'iil iyo Mareykanka maanta bilaabayaan? diyaaradii ugu horeysay helicopters oo lagu arko Xuutiyiinta Yemen iyagoo adeegsanaya halkee ayay ka keeneen? Koongareeska Mareykanka oo ogolaaday in $650 milyan oo dollar Sacuudiga hub looga iibiyo. Muxuu yahay qorshaha hay'adda sirdoonka dowladda Turkiga ay ka fulinaysa gudaha dalka Qatar iyo doorashooyinkii dalka Liibiya oo dib loo dhigay? Macluumaadyadaasi iyo waxyaabaha ugu waaweyn caalamka ayaan barnaamijka kugula wadaagaynaa. ku soo dhawow mar kale Maracadde show. waa 9 bisha 12 sanadka 2021 maalinimo Khamiisa. u diyaar garow inaad daawato macluumaadkaasi oo dhammaystiran. xasaradaha dunida ka taagan inta aanan eegin waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo ku saabsan wargeyska Intelligence Online oo si weyn kaga faallooda arrimaha sirdoonka iyo ammaanka ayaa waxa uu faahfaahin dheeraad ah uu ka bixiyay qorshe ay ku wada shaqaynayaan dowladaha Turkiga iyo sidoo kale dowladda Qatar. wargeysku waxa uu shaacu ka qaaday in amiirka dowladda Qatar uu wajahaysta dhanka dowladda Turkiga, gaar ahaan hay'adda sirdoonka ee dowladda Turkiga ee MIT. hay-addan ayaa waxaa la sheegay inay la shaqayn doonto saraakiisha dhanka ammaanka iyo sirdoonka dowladda Qatar inta ay socdaan ciyaaraha dunida ee 2022 oo ah sanadka soo socda. dowladda Turkiga ayaa lagu warramaya door weyn in arrintaasi ka ciyaari doonto. madaxweyne Erdogan waxyaabihii ugu laalaabanaya Qatarna qayb ayay ka ahayd, taasi oo la sheegay in dowladda Turkiga ay u noqon doonto fursad kale uu ku sii xoojinayo joogitaankiisa hay'adaha sirdoonka ee dalkiisa ee wadamada gobolka gaar ahaan Khaliijka. wargeysku waxa intaasi uu ku darayaa in wada shaqayn labadaani sirdoon dhexmarta ay door weyn ka ciyaari doonto xaqiijinta ammaanka inta ay socdaan ciyaaraha adduunka ee 2022. wada shaqayn hore oo sirdoonka dowladda Turkiga iyo sirdoonka Qatar dhexmarta ayaa waxa ay horseeday in lagu guuleysto siideynta 7 muwaadin oo u dhalatay dalka Turkiga, kuwaas oo lagu haystay gudaha dalka Liibiya dibna loogu celiyay gudaha dalkooda. sida ayaad u aragtaa macluumaadkan? qaybta hoose aragtidaada ku reeb. aad baad u mahadsan tahay. si aad uga mid noqoto saaxiibada hela macluumaadkii ugu dambeeyay dunida, ku soo bir janaalkeena haddii aad ku cusub tahay. markana aan eegna xasaradaha dunida ka taagan, waxaan ku bilaabaynaa dalka Ukraine. waaxda gaashaandhigga ee dowladda Mareykanka ayaa waxay xaqiijisay in hub noocyadiisa kala duwan iyo rasaas ay u diri doonaan dalka Ukraine, iyagoo sidoo kale sheegay xitaa suuragal inay tahay inay ciidankii ugu dambeeyay ay u daabulaan gudaha dalka Ukraine, iyadoo la eegaya dhaqdhaqaaqyada ka soconaya xuduudda ay wadaagaan Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. dowladda Ruushka ayaa lagu warramaya inay soo cusboonaysiisay ka hor imaanshaha iyo digniinihii hore ee u soo saareen wadamada gaashaanbuurta NATO, taasi oo dowladda Ruushka looga digayay inay isku sii ballaariso xuduudda labada dowladood ee wadaagaan. xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Washington ayaa ku dhawaaqday in hub noocyadiisa kala duwan iyo rasaas badan bay u diri doonaan gudaha dalka Ukraine. xitaa waxaa suuragal ah sida xogta aan ku helayno in ciidamo badan oo Ameerikaan halkaasi loo diro, iyada oo la doonayo in la xoojiyo hanaanka diblomaasiyadeed iyo dhowridda dowladda Ukraine laga dhowrayo weerar kasta oo dalka Ruushka kaga yimaada. wadamada gaashaanbuurta NATO, midowga Yurub iyo sidoo kale Mareykanka ayaa waxay baqdin xoogan ay ka qabaan in dowladda Ruushka ay ku duusho dalka Ukraine, xasaradaas oo u muuqatay inay aad u taagan tahay. cabsida ay muujinayaan mas'uuliyiinta dowladda Mareykanka waxaa lagu sheegay inay tahay in Ruushka oo ciidankii ugu badnaa xuduudda Ukraine soo dhoobay daqiiqad kasta ay suuragal ka tahay inay halkaasi ay ku duulaan. dowladda Ruushka waxay caqabad weyn ay u aragtaa in deegaanada dhaca xuduudda labada dowladood ay wadaagaan ay dowladosyo waaweyn ay ka sameeyaan ama ay ka soo buuxsamaan ciidanka wadamada gaashaanbuurta NATO oo dagaal adag uu kala dhexeeyo. afhayeenka waaxda difaaca ee dowladda Mareykanka John Kirby ayaa shaaca ka qaaday dowladda Ukraine inay heli doonto kaalmada dowladda Mareykanka, gaar ahaan noocyada kala duwan ee hubka iyo rasaasta toddobaadyada soo socda. waxaa kale oo shaacu ka qaaday in la ansixiyay in noocyadii ugu dambeeyay ee hubka loo diray gudaha dalka Ukraine oo waaxda Pentagon-ka ee dalka Mareykanka ay meel marisay, sidaas daraaddeedna toddobaadkan la doonayo in hubkaasi la geeyo gudaha dalka Ukraine. afhayeenka waxaa intaasi uu ku darayaa dowladda Mareykanka in ay walaac xooggan ay ka muujinayso daabulada dowladda Ruushka ee ciidanka ugu badan. xitaa waxaa la leeyahay dowladda Mareykanka waxaa halkaasi ay geyn doontaa hanaanka difaaca hawada oo looga hortegayo weerar kasta oo ka yimaada dhanka iyo dalka Ruushka. xiisad adag ayaa halkaasi ka taagan oo u dhaxaysa Mareykanka iyo Ruushka oo ku dagaalamaya awoodda dhanka gobolka. waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. markana xiisad kalena waxay ka taagan tahay Iiraan, Mareykanka iyo Israa'iil. maxay tahay weerarka Iiraan ee wajahaysa iyo sidoo kale qorshayaasha maanta ay damacsan yihiin Israa'iil iyo Mareykanka?
saraakiisha difaaca ee Mareykanka iyo maamulka Yahuudda Israa'iil ayaa maanta bilaabaya dowlatus militari oo loogu diyaargaroobayo weerar lagu burburinayo goobaha nuclear-ka ee dowladda Iiraan haddii ay guuldareystaan dadaalada diblomaasiyadeed ee iminka soconaya. kulanka maanta dhex maraya saraakiisha Mareykanka iyo wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz waxaa la sheegay inuu daba socdo warbixin madaxda wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ay 25 Oktoobar ay u gudbiyeen la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka Jack Sullivan, taasi oo la xiriirtay tallaabooyin militari ee la qaadi karayo si loo xaqiijiyo in Iiraan aysan helin hubka nuclear-ka. diyaargarowga Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo xogtiisa ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa la sheegay inuu astaan u yahay heerka ay la egtahay walaaca wadamada reer galbeedka ay ka qabaan sida ay u adag yihiin wadahadallada nuclear-ka ee la leeyahay dowladda Iiraan. wadahadalladaasi ayaa madaxweyne Joe Biden waxa uu doonayaa in dib uu ugu soo nooleeyo heshiiskii nuclear-ka ee la gaaray 2015 kuwaas uu ka baxay madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Donald Trump. hase yeeshee saraakiisha Mareykanka iyo midowga Yurub ayaa niyajab waxay ka muujinayaan dalabyada dowladda Iiraan iyo shuruudaha adag oo ay soo bandhigtay si heshiiskaasi dib loogu soo cusboonaysiiyo. saraakiisha Mareykanka waa ay diideen in faahfaahin ay ka bixiyaan nooca dowlatuska ah ee militari oo ay iyaga iyo Israa'iil ay wada sameynayaan. waxaan ku sugannahay xaaladaani adag sababtoo ah barnaamijka nuclear-ka ee dowladda Iiraan wuxuu horumarkiisa uu gaaray heerkii ugu sarreeyay, sidaasi waxaa yiri sargaal sare oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. hay-adda tamarta adduunka ee IAEA ayaa toddobaadkii tagay waxay sheegtay in dowladda Iiraan ay bilowday kobcinta macdanta uraniumta oo la gaarsiiyay saafi ahaan 20%. taliyaha ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan Amiir Cali Xajizaada ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday in Israa'iil ay u qoran tahay in la ciribtiro Iiraan isla markaana tallaabo kasta oo ka dhana dowladda Iiraan oo ay qaado taasi ay soo dadejin doonto. isagoo ka hadlaya munaasabad ka dhacday magaalada Tehran ee caasimadda dalka Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku jeejeesayo Israa'iil, waxaana uu sheegay inay tahay taliska kaliya ee dunida ka jira ee ka doodaya sidii ay ku badbaadi lahaayeen. taliska sahnuuniyadda ee ka hadlaya jiritaankooda waxaa u qoran baaba, mana ka hadli karayaan burburinta dalal kale, sidaasi waxaa yidhi taliyaha ciidamada cirka ee dowladda Iiraan isagoo warbaahinta la hadlayay. xiisad adag ayaa halkaasi ka taagan. waxyaabaha ka soo kordhay xiisadahaasina macluumaadyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. markaana haddii aan eegno markii ugu horreysay waxaa lagu warramayaa in la arkay kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalamaya oo adeegsanaya diyaaradaha helicopterisa. warbaahinta Al-Jazeera qaybta Carabiga ayaa soo bandhigtay macluumaadka la xiriira in diyaaradaha helicopterisa markii ugu horreysay saaka lagu arkay iyagoo adeegsanaya diyaaradahaasi ciidamada Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya gudaha dalka Yemen, kuwaas oo taageero ka helaya dowladda Iiraan. warbaahinta Al-Jazeera ayaa soo bandhigtay helitaanka macluumaadka la xiriira sawirro qarsoodi ah oo laga soo qaaday kooxaha Xuutiyiinta iyagoo adeegsanaya diyaaradahan helicopteriska ah, waxaana la isweydiinayaa halkii ay ka keeneen. diyaaradahan waxay u adeegsanayeen sida la sheegay weerar ka dhana ciidamada dowladda Yemen ee ku sugan dhanka koonfureed ee gobolka Marib, sida macluumaadka lagu sheegay. waxaa kaloo la arkayay iyagoo ku adeegsanaya gobolada dhaca dhanka waqooyi bari ee dalka Yemen. sawirrada la soo qaaday waxay muujinayaan diyaaradahan oo dul maraya deegaano buuraley ah iyagoo ay adeegsanayaan ciidamada Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalamaya. macluumaadka waxay sheegayaan rasmi ahaan inaan la garanaynin halka ay ka keeneen, balse waxay u badan tahay inay ka soo gaareen dalka Iiraan, maadaama Iiraan inta badan lagu eedeeyo inay taageerto kooxaha Yemen ka dagaalamaya. dhinaca kalena dowladda Mareykanka gaar ahaan sanadka Mareykanka ayaa lagu warramayaa in ay ogolaadeen in $650 milyan oo dollarka Mareykanka ah hanaan difaaceed iyo gantaalaba looga iibiyo dalka boqortooyada Sacuudiga. Koongareeska Mareykanka ayaa u ogolaanaya boqortooyada Sacuudiga in hubkaasi laga iibiyo sida macluumaadka lagu sheegay. arrintan waxay ku soo aaday saacado ka hor markii aan baahinay macluumaadka la xiriira in boqortooyada Sacuudiga ay codsi u dirsatay dowladda Mareykanka kaasi oo ku aadan in dalkaasi dib loogu soo celiyo hanaan difaaceedka ka hortagaya weerar kasta oo kaga imaanaya kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalamaya. iibinta noocyada kala duwan ee hubka laga iibinayo dowladda Sacuudiga ee loo ansixiyay isla markaana uu ansixiyay maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa waxa lagu warramayaa inay noqonayso markii ugu horreysay oo heshiis noocaasi oo kala ay gaaraan Sacuudiga iyo Mareykanka tan iyo markii madaxweyne Joe Biden xafiiska uu qabtay bishii January ee sanadkan. Mareykanka ayaa si weyn horey kaga yimid Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga hub la doonaya in laga iibiyo iyada oo lagu eedeeyay inay si qaldan ugu isticmaaleen dagaalada ka soconaya gudaha dalka Yemen intii xukunka uu hayay madaxweyne Cabdirabbu Mansuur Haadi, madaxweynihii dalka Yemen. ugu dambeyntii haddii aan eegno wararka naga soo gaaraya dalka Liibiya waxay sheegayaan in golaha sare ee dowladdaasi Liibiya ay ku dhawaaqeen dib in loo dhigo doorashooyinkii la filayay inay dalka ka dhacaan 24 bishan December aynu ku guda jirno.
laakiin waxaa lagu warramayaa in dib loo dhigay ilaa bisha February ee sanadka soo socda iyadoo aan la ogeyn waqtiga rasmiga ah ee doorashada February ay ka dhacayso laakiin sabab la xiriira baa la yiri qorshayaasha dawladda iyo guddigaba ay leeyihiin ayaa dib looga dhigay murano badan ayaa waxay ka dhex jiraan arrimaha doorashooyinka iyadoo oo boqolaal ruux isu soo sharaxeen qabashada xilka madaxtinimada ee dalka Liibiya waxyaabaha ka soo kordhana macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa guud ahaan falanqaynta iyo siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Maracadde show anaga inta anigoo Maxamed Ciise ayaa kula socodsiinaya macluumaadkan kan xigeentan ku kulmi doona nabadgelyo